أمر كسو بحي هانتدورك وقود إقرانك أيا لغوها كي يدامان شقدي وزارادة وقافتي ياريمها دينتي حكومة فدرالك سوماليا وحان هلاي سورا موجنا يا إندامان البابادة حفيسيادة وزارادة لغود جيي أمر أهينا لفوري كرين إلا وجوغا ماهي حفيس كانتدورك وقود إقرانك وحاسدو كلي حفيس كانتدورك وقود إقرانك وصوصا راي أمر أهينا يسندلك كبح كرين وسيرك وزارادة وقافتي ياريمها دينتا مضاني عمر علي روبلي يا أجازمها مالية وزارة أوقافتها حسن عبد الرحمن مسؤولين تاني يحبنك لو كتر سن وزارة يا حفيز كان تدور كجود وحوقوة ذا باريتانا لحريرة إن سنت كان حجيدة أي كلون صدين دقا لبضن ورر عن هلا يا شيقة يا إن حالكي حاجي لدول سارتي لعقدا أفر بقلو دولار كمريكن كالعك تاسيو سيابك لدوان لوغا قادة يا حجيدة تاسيو كرديسي لعكتي سنت كان حجكا يكوتي لها ين موادنين تصوماليات وزيرك وزارة أوقافت يارمها دينتا حكومة فدرالك عمر علي روبلي وهري أوقاها اللي كررك لعكتا حجك لغوتك يا شيغين صوبتا لعكتا سياء وكررتا إتهاي إن قيمها ديارة ده وكرري سيدو كلنا ولي أجر سامينتا كوفي ساقالي طبان وزيرك يا سيدو كلا شيغي إن صوبتا لعكتا لغا قادي حجيدا وكررتا إتهاي إن سرد كان حاجيغا صوماليات وهلي دونو أدي كدوان قوي هري لاند دين دونو هوتيل هيركودو وصرريو waxaa ka dambeeya buurahaas ma tagi doontid daryeelkii xaqda adduunyada ayaad heli doontaa mina ayaadna ku bari doontaa minankaaguna naqaan doonaan bicoonhi wa tawfiiqhi taas oo 30 sano la soo dhaafaan dhicinin bishaaradaas waan kugu bishaareynaa xajiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo in aysan dhici dooninin 10 iyo 2 kilometir ka xaga in la dajiyo ay maalin waliba ay hawaaban xujeeda Soomaaliyeed bicoonhi wa tawfiiqhi kun iyo 500 oo tilaabo meel ka badan haajiga Soomaaliyeed xaramka meel u dirta kun iyo 500 tilaabo ka badan haaji Soomaaliyeed sanadan lama deji doono hadii 20 km 15 km xagga ka soo luma jirta waa ku bishaareysanaysa bacoon iyo tawfiiq haajiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan kugu bishaareyno hadii lagu deji jiray guriga guriga ugu leeyta ayadoo raqiis laga raadinayo maanta waxaad xaq u leedahay xushmad u leedahay karaamadaadu ay ku gaarsiisay in aan ku dejino guriga iyo hoteelka ugu sareeya ee waddankaasi laga dego ee Kacbadii aan ka fogeyno xaramka Ilaahay aan ka fogeyn sida aan ku sheegnay ayaa lagu deji doona haddaad garaam la'aan iyo caash la'aan iyo raashin la'aan aad haajirtay ee caashadaada iyo raashinkaagu waxay waajib ku tahay shirkada ku qaada ayada ayaad xaq u leedahay ayada ayaad maragtay ka qaadanaysa bicoon iyo tawfiiqhi sariirtaada iyo qolkaaga ayaa dalabkaaga ka sheegana dalabkaaga ayaa lagu keenay bacoon oo tawfiiqi haajiga Soomaaliyeed hadii bas kan ugu liita lagu saari jiray waxaan arki jirnaa maabeena Makkah wa Madiina Makkah Madiina inta ka dhaxeysa baska markaad saaran tahay ama gaariga saaran tahay umad meel dhooban tolo masuudaneysa markaa tira warbiyana siya markay yiraahdan ayaa qalbigu xanuun jiray baska ugu liita hadii lagu saari jiray moodalka ugu dambeeyay ayaa xaq u leedahay kaas ayaa lagu saaray haajiga Soomaaliyeed oo jamee khadamaad ee xaq oo aad u yeelatay ee walaalka muslimka ah oo kale oo leeyahay tan ugu fiican ayaad helaysa sanadan hadii Ilaahay idmo Allahna waa kaalmaysanayna subhanahu wa ta'ala in asiga ayana garab geli doonto eedaha la xiriira musuqa iyo wax isdawmarinta ee xafiiska antidoorka guud uu imanka ku hayo masuuliyiinta sarsare ee wasaaradda oqafta yarimaha diinta hadii uu soo baxo waxay noqon doontaa dhacdo la yaab leh maadaama masuuliyiinta si ay isku dayaan inay musuq maasuqaan lacagtii xajiga Soomaaliyeed uu sanadkan xajka ku tagi lahaa